qoladeeda reer waqooyi waa sidaa shirku muqdisho uga bilaabmay dowladdana waxaan leenahay wax la qabta dadkaa reer waqooyi wax la qabta wax badan baan ku ogahay maanta way idinkala saarayaan disaasarka maanta crisiska way idinkala saarayaan Mahdi Guuleed iyo dhalinyaradaas iyo qoladaa reer waqooyow isu taga cududiina isu geeya ummadda Soomaaliyeed u bandhiga wanaaga iyo waxa aad doonaysaan iyo taladiina u bandhiga Mahdi Guuleedna waa in sanadkii markaa shuruuda lagu xidho siduu ku keeni lahaa laakiin maanta ka wada hadli mayno haddii ilaahay idaayo oo inta ay gaadhsiiyo tala aniga ugu filan waa tala ma ugu filanahay talada waqooyi iyo xalka waqooyi ma aaminsantiin inaan anigu ugu filanahay la taliyaha waqooyi inaan ugu filanahay Mahdi Guuleed waryaa intaa aaminsan qoftin iyo xaradin markhaatiga oo fura lagama masuuge war ninka intiisa lagama masuuge weligay markhaati imaydi furine war ii fura markhaatiga haddaan la taliyaha waqooyi noqdo Maxamed Bishaar qataan uga jeedo darajo xaas maya أنا وسيري وحاي وما جدان وحاس وقوي إن عن كانوا ويماد أنا مهمة دوين تابع وحكلام ما باني بقى ما أنت يقول ما أركسان ما لك هذا اليوم نو ما أنت وقوي ما ده ما أنتاس أي كبح يا هذا الدباء شروط تانس كي قد تشني يا أفكا دب دم بقى مغلي ما يسوان هذا اللي مغلي ما يسوان ده اللي يرى الشركة كوكا بنتين مقدشو يكساس صعدة إير وقوي قلنا يهاي اللو بلنسي يهاي مقدشو ee lagaga wada hadlayo masayrka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waanu taageersanay haddaan nahay qurbo joog iyo qolqol joogba aad baan u taageersanay xilka iska saareen inay maanta iyagoo muqdisho jooga ay shir qabsadaan is abaabulaan ka taliyaan future-ka Soomaaliyeed ka qayb qaataan xalka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga rajeynayaa Ilaahay isu imaatinka aan filayo inay wiiga noqonayso ummadda reer waqooyi ee ku nool muqdisho inay go'aamo dhaxalgal ka soo saaraan sidii ay u arkaan xalka ummadda Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaataan qaybtay ku lahaan jireen ee reer waqooyi iyadoo aan arkayo maanta inay ugu horeyso ummad reer waqooyi oo muqdisho isugu timaada oo ka hadasha xalka ummadda Soomaaliyeed aad baan u hambalyeeynaya dhalinyarada aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintaas iyo kolley madax dhaqameedna ku jiro madax sare oo military iyo boolisba ay ku jiraan aad baan u hambalyeynaya waxaan leeyahay halkaa ka wada waana wada xidhiidhaynaa insha Allah sidaynu wada xidhiidhi jiray